waxaan shir salaad maanta ku qabanaynaa guriga Garajaa Garad Ismaaciil. Shirkaas wuxuu daaran yahay imaatinka iyagii isimada dhaqanka beelaha Sool Sanaag iyo Cayn oo isla gurigan looga baaqay inay yimaadaan shir isugu yimaadaan guddiga 33ka ahaa iyo garaadku ay yiraahdeen soo gala si loo mideeyo talada reerka iyo cududa soo gala go'aankii baan ku soo galay waana la soo dhaweeyay shalay baan soo galay magaalada halay waa joognay saakana waxaan la shirnay wax garadkii guriga garadka waxaan kula shirnay uqaashii culimadii guddigii 33ka ahaa garaadka dhammaan ganacsatada shir weyn baa ka dhacay halkaa waa la isku xog wareystay waxaan u sheegnay in la yimi waxaanu awoodda saarnay midnimada waxa inoo ah halbeeg waxa noo ah midnimo wax badan baa dhulbahantay lagu sheegay tafaraaro isagaa ishaysta isagaa ismaqlayn isagaan maartay wax badan baa lagu naanaysay waa ka garownay arrintaas inay jirto waxaan go'aan ka dhignay in la midoobo lambar 1 bay noo tahay haddaanu midowno oo isu nimaadno waxaanu aaminsanahay ama ay tahayba inaanan cidna ka caban karin cidna waxna yeeli karin cidna noo iman karin ilaahay waxaan ka baryayaa inuu midnimada noo adkeeyo waa isbaraarujinay shirkuna waa noo sii socon doonaa muddu noo socon doonaa maanta kaliya waxaanu dadka siinaynaa in wax waliba ay oo ka noo yihiin oo aanu kusoo talagalay wax kasta oo aanu kusoo talagalay inay ay oo ka yihiin oo sidii loogu talagalay yihiin ay ku ilaaha darasii loogu talagalay wax waliba ku soconayaan in lays aaminay laysu yimi rag kalena aanu sugayno dhaqanka wixii ka maqan nin iyo laba naga maqan qaarna maantay soo gelayaan qaarna berintay soo gelayaan cid kastana waa loo baaqay inay timaado runtii waxaan u sheegnay dhaqanka muddo 15 sanadood uu ka maqnaa si aad ogtihiin laasacaanood dareenka dadka iyagaan ku maqnayn oo ahaa meesha tan layni kama rabo tala kuma lihidin annagaa joogayno isla baacbaacsanayne ka baxa bay ahayd banaankaanu ka shaqaynayna runtii maantana iyagaa noo yeedho yidhi dareenkii gudihiibuu usoo wareegay soo gala gudaha waxaanu caddaynaynaa inaan ku shaqayno dareenka dadka iyaga shacabka iyaga iyagaana xukuma annagu oo guddoon baanu leenahay waxa iyagu go'aansadaan waxa iyagu ku tashadaan waxa iyagu isku dhaarsadaan iyo guddigaas wixii ay gaadhaan ayaan u guducaynaynaa marjac ugu nahay odayaal ugu nahay wixaanu ka toosin karnana waa ka toosinaynaa oo aanu isdhaahna halkaasi waxay u baahan tahay talo iyaguna sidaasoo kale ayay maaragtayeen ay ku kalsoon yihiin maantana hadalka iyagu wuxuu u badnaa in midnimada la adkeeyo midnimada in la adkeeyo isbeddelkaas iyo midnimada iyo isku duubnida ilaahay baa na siiyey waa wax hamdi naqaynaa annana waa ka faa'iideysanayna waa sii xoojinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aanu joognaa gurigii Garajaa Garad Ismaaciil Garad Ismaaciil shirkii waa noo dhammaaday shirkii dadweynaha halkan aanu kula lahayn dhammaan dadweynaha kala duwan qaybihiisa waanu la shirnay waana nimi waxaanuna ku nimi baaqii garaadka iyo guddida iyo dadweynaha iyaga dabadiiyo gudaha in badan baanu maqnayn 15 cashaanu sanadood baanu laascaanood ka maqnayn iyo bilow weliba waxaanu ku maqnayn talala-aanta reerka ka jirta iyo xukunka Soomaaliland ee laascaanood haysta iyo ciidanka deegaanka la dul keenay koofiyadaha iyagaanu la maqnayn iminkana waxaanu ku nimi rabitaanka dadka iyo yeedhistana loo yeedhay waxaanu ku soo kordhinaynaa tayo iyo tamar iyo tilmaan iyo talo
وحانو ديارو نهي قدد يقراتك هوشا يقوغشا اي ديگان ان لطايا ايو ان لغو مدوبو ان دمان قبلة اساسي وحي اودا شاي اذ كستبها نغدين تبدي يقودبا تاغارو قعمو قعان كتاغيران ادن كتاغيران اف كتاغيران سياسات كتاغيران من ماذا سوى هلالا و هاين و بهانا و كوالينا و هانو رجينينا جول و هانو لانا هاي مدنمو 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 السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله صلاه وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركه كواد يا مركه لاباد يا مركه سدحات بلا ما هاد سكاله الى هو كوشور و كو مهد مركه افرادنا و هانو مهد علينيا صلاه الدين تا كويمي باقي شعبك يعني أنا نسوي شيء ذي يجودي آديات بنقول ما هاد علنا يا سود وهذا قرادة كان واسو صعدان إن شاء الله وحفر حد وين نوعه إن دقن كوي مركو يسوي ما دنا تلون أحسن وفي عن وقيمة بدن لو جد بدونه حد ديرنا وضياشو يقدر كوا أي جودي يوح قرادة كي يقبل كلا شرين adeeyay in gudigaas wixii ay soo gooyaan in ay ku gowracan yihiin aad iyo aad baad u mahadsantiin dhaqanow talada oo wada leenahay geeseen ka fadhiisanayna Soomaalidu waxa taa wixii umur shaw dana oo baa ilmo hadan u ah wixii dadka anfaca baa insha Allah taala ay noqon doonta future ka garaadadu markii noo yimaadaan markaas aanu isu soo dhamaano markaas hadalkayaga nuxurkiisa iyo qiimisuna uu soo bixi doona salaam